الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دواد والعليال برنامج كنن وعين أقوم أقع ترني هل يدي إسلام كأي مسلمين تي مقع ربي وحين كسر قادن دونا إن شاء الله برنامج كنن اسلام نمدي مد كمدا صحابة رسول رضوان الله عليهم او هيسن تري اما اهان تري اما يسبو شيغن تري انو يهي نين كريستانا اما هيست الدين تنصارا صحابي قنمك عيسى وحالا نها عدي بن حاتم الطائي وحكسو تدا قبيل كرير ضي ودقنا وقويق تسير الدعربات كارهانا لببورو دوله تري اتشاو سلمة waxayna iminka ku taallaa meeshaasi gobolka xayl la dhaho ee waddanka Saudiiga aan waxa boqor u ahaan jiray qabiilka reer Tay ee Hatim Tay oo Adi abihi aha Hatimna nin magaciisu adduunka oo dhan uu gaaray buu ahaayo waxa la dhigi jiray wuxuu ahaa ninkii ugu deeqsisana carabta dabcan islaamka Hatim Muuse oo gaarin islaamka ka hor ayuu dhintay ee ruuxiliga jahiliga ayuu noolaa nin deeqsiyana wuu ahaa waxa ilaba ayay carabti ay ka dhigteen marka halhays iyo maahmaah oo ay dhaheen akram min Hatim yani ninkii ugu deeqsisana carabti ay ku tilmaameen yani waxyaala laga soo wariyo aadba ula yaabaysa ninkaas la dhihi jiray Hatim Tay wala tilmaamaya in maalin ay abaar xuni ay dhacdo dadkii ay gaajoodeen oo aad u gaajoodeen oo isaga iyo carruurtiisuba ay gaajoodeen ayaa xaaskiisi baa la weydiiyey waxay dhibal nooga waran maalintii ugu yaabka badnayd aad aragtay Hatim Tay deeqsinimadiisi waxay tidhi markii ay abaartu ay dhacdayn oo caruurtayadii gaajo ku seexatay anigii isagiina aan gaajo ku seexanay ayaa habeenkii markii ay saqdii dhaxaa ahayd baa gabadh baa guriga soo garaacday Hatim ayaa ka furay gabadhii baa waxay tidhi ubadkii baa iga gaajoonaya oo gaajo iyo oon iyo haraad iyo baahi baa hays waxay tiri intuu Hatim kacay ayuu faraskiisii oo meesha taagnaa buu gowracay hilibkii faraska ayuu caruurtii siiyey kuwii anaga kuwayagii yaryaray gaajooniina wuu siiyey xaafaddii oo dhan hilibkii buu markaa uu ku martay sooray marka daninka heerka ay gaadhay deeqsinimadiisu inuu faraskiisa uu gowraco ayay ahayd nebigeenana waa loo sheegayo waxay idhi ka waran ninkii la dhihi jiray Hatim Tay marka nebigeenna wuxuu dhahay ninkaas waa nin dalbaday arrin arrintina uu gaaray macnaha in magaciisu uu baaqi noqdo ayuu dalbaday waanu gaaray arrintii dabcan qabaailka markaa reer Tay Hatim ayaa madax u ahaan jiray markii Hatim uu dhintay wiilkiisii iyo Cadi ibn Hatim ahaa ayaa markaa meeshii qabsaday oo boqor u ahaa qabiilka reer Tay dabcan isagu wuxuu sheegan jiray inuu yahay nasraani oo kristan buu sheegan jiray markaa wuxuu xidhiidh uu kala dhexeeyey carabtii nasaarada ahayd xilligaas ee la dhihi jiray qasaasinada ee dhulka Shaam deganay oo iyaguna gacansaar la lahaa dowladdii weyneed ee Roomaanka iyaduna haysatay diinta nasaaranada xilligii haddaba Cadi ibn Hatim qabiilkiisa madaxda uu ahaa ayaa waxaa soo baxay nabiga kaleey salaatu wasalaam sidoo kalena wuxuu ka awood batay rasuulku awoodihii kale ee ka jiray jasiiradda carabeed markaa jasiiradda carabeed oo dhan way u hoggaansantay dabadeedna wuxuu dhahay Cadi ibn Hatim oo sheekaynaya wuxuu yidhi waxaan karaahiyeysan jiray inuu aad u nici jiray ciidamada Muxamed iyo maaragtay sidoo uu soo fidaayo marka waxaa lagu yidhi oo loo sheegay ninkii Cadi ibn Hatim in ciidamadii Muxamed jeyshu Muxamed ciidankii Muxamed in uu maaragtay imanayo meeshan Tay qabaailka reer Tay degan yihiin berri ama saa dambe adigu filo un inay ciidamadaasi yimaadaan waayo ciidamadiisu way isballaadhiyeen oo ciidamadii Maxamed jasiiradda carabeed oo dhan bay qabsadeen subxaanallah marka ninkii aad uu cabsi badan baa gashay marka wuxuu yidhi waxaan la yaabanaa sababta qabaailka carabeed ay la islaamayaan way xilligaas ka qabyaalad baa iska jirto alxamiya xamiyata aljahiliya dee qabyaaladii xamaasadii jahiliyadu way jirtay subxaanallah wuu la yaabanaa marka isagoo la yaaban baa waxaa lagu yidhi waxaa islaamay nin ka mid a madaxdii qabiilka reer Tay oo waaye ninkaasi waa Zayd al-Khayr ninkii la dhihi jiray nebiguna wuu bixiyey oo dhahay Zayd al-Khayr sayidkii khayrka ahaa radiyallahu canhu marka wuu la yaabay wuxuu leeyahay Zayd al-Khayr ma ninkii madaxda noo ahaan jiray
oo qabiilka ma hoggaamiyashooda kamid ahaa islaami marka uu la yaabana subhanallah kadibna aan u cabsaday ninkii Cadi ibn Hatim ciidamadii Muhammad buu ka cabsaday rag adooma ahaa oo shaqayn jiray ayuu wuxuu ka dalbaday wuxuu ku yiri waxaad ii diyaarisaan geel la arabiyay oo si yar oo fudud maartay oo adeecaya dadka oo buuran oo shilis oo marka safar diyaar u ah inay galaan sidoo kale meel magaalada ka baxsan inta tagtaan marka aragtaan in ciidamadii Maxamed ay soo socdaan hadda aragtaan in soo sheega isagoo maalin meeshii jooga magaaladiisii ayaa waxa uu yimi ninkii baa u yimi wuxuu ku dhahay waxaan aragnay raayati Muhammad calamadii ciidamada Maxamed baan aragnay wixii aad yeelaysay yeel marka de nin degdeg ah buu ahaayay markii uu boodo awrkii iyo geeli iyo hashi wixii uu ku safrayay buu ku booday caruurtiisii iyo xaaskiisii buu la tagay wuxuu aaday waqooyiga oo dhulka Shaam ahayn dabcan khaasatan dadkii ay isku diinta ahaayeen ee Nasaarada carabtii reer qasaasinada u baxsaday ciidamada yimi ciidamadii muslimiinta ahayd oo nabiga wuxuu soo faray in sanam ay caabudu jireen reer day in la soo burburiyo riwaayada qaar waxay tilmaamaysaa waxa hoggaaminayay Khalid ibn Walid al-Makhzumi sayfullah al-Maslul sayfti ilahi galka la'ayda Khalid iyo riwaayad kale waxay tilmaamaysaa waxa hoggaaminayay maye geesigi muslimiinta Cali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ciidankii magaaladii bay soo galeen wixii la dagaalamay way iska dhiciyeen dabadeedna waxay wada xireen wixii ay gacanta ku dhigeen way maxbuus bay ka dhigeenoo waa la soo xabisay subhanallah dadka la xabisay ee la keenay waxaa ka mid ahaa gabadh ay Cadi ibn Hatim ay walaalayihiin waa walaashi Yusufana bintu Hatim al-Ta'iyya ahay waa la soo keeno gabadhiina waxaa loo keenay ciidankiiba intii la soo xiray waxaa la keenay magaalada Madiina Rasuulka Ilaahay baa loo keenay Cali sallallahu alayhi wasallam gabadha Yusufana gabadh aqli badan bay ahay markii ay la kulantay Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam ayaa way istaagtay waxay tiri inna alwalida halaka walidki ama aabaha iyo de Hatim ta'iyaha wuu dhintay marka waalidka waayo way sheegtay waxay tiri aabaha ay wuxuu ahaa nin maaragtay deeqsiya oo dadka martay soora oo dadka baahan caawiya oo nabigu u dhahay waa sifooyinkii muuminiinta marka waxay tiri aabaha ay dhimay ninkii noo soo waftiyi lahaana وفر الوافد نيكي نو سو وفتي لهي نو ايمان لها من نفر لها او بحصدا او عرري نبي و خره وا كوما كيدن كا عرري واحد تي وعدي بن حاتم نبي و خره الفار من الله ورسوله سوما هك الهي رسولك سك عرري سبحان الله كبر دي شيب بيت دو قتشاي واسك فديست ما انت لباد بها دنا نبي عمر بو مساكتي كسو بخه بي سيديو كلي سو تاغت هلك الوالد ابا هيدي وفر الوافد نينكي نو ايمان لهانا بحسي عري ونينكا يدين ايمان ايا وايو وعدي ابن حاتم وميانو هنكي اله يا رسول كي سكا عري ويسكا فريستي مالين تاوى لباد ويقوصتي مالين تي سدحات ايا وحوي النبي با صحبه عليه الصلاة والسلام مركا علي ابن ابي طالب با رضي الله عنه النبي كدن بيي مركا وحي تلي سفانا يدا قصدك ورمي سي وحي تلي علي ابن حاتم با مركا وي اشاريو قعنتو ايو تلمامي ama ishu igu tilmaamay waxay wuxuu igu yiri istaag gabadh yahay oo weydiiso maanta waxaad weydiisanaysid nabiga waayo rasuulka ilaahay hadii saddex jeer wax la weydiisto wuu bixin jiray maalintii saddexaad bay istaagto sidii oo kale tiri aabahayna wuu dhintay ninkii noo soo waftiyi lahaana wuu naga cararay ee noo mana sheego iska kaayay sida nabigu wuxuu dhacay salaatu wasalaam waa nidii mana sheeganay subhanallah wuu iska sii daayay isagii iyada iyo kooxdii maaragtay lala soo qafashay ama la soo xabisay dhammaantood waa la sii daayay subxaanallah markii ay arkeen dhaqanka iyo akhlaaqda muslimiinta dadkii meesha joogay dhan way islaameen subxaanallah gabadhii baa waxay tiri anigu waxaan rabaa waa sufaane ah waxaan rabaa inaan walaalkay u tago Cadi ibn Hatim oo jooga dhulka Shaam subxaanallah nabigu wuxuu ku yiri marka aad hesho cid aad ku kalsoon tahay oo aad raacayso noo kaali maalintii dambe ay timaad jir rasuulkii ilaahay oo waxaan helay qof aan ku kalsoonahay oo dhulka Shaam geeynaya waayahay nabigu markaa uu diyaariyay alaabtii iyo qarashkeedii iyo sahaydii ay u baahnayd buu siiyay sallallahu alayhi wa sallam nin kuwii maaragtay ku kalsoonayd iyo safarkii bay la gashay dhulkii Shaam ayay tagtay Cadi ibn Hatim oo firdhadahay oo baxsaday oo dhulka Shaam jooga baa wuxuu yidhi anoo magaaladeedii iska jooga
ayaa halkaa waxaa ka soo gashay daciina gabadh maaragtay aw saaran ha subhanallah waan fiirina war maxay ahayd gabadhani waa maxay ahayd gabadhani mise gabadhani ma waa sufaana bintu xaatim daa'i wa walaashi uu ka cararay gabadhii baa canaan ooda kaga qaaday yaa hebel yaa la'iim yuu subhanallah nacas yow ana adiga carartay soo maa reerkiinii baad qaadatay caruurtaadii iyo xaaskaagii anigana maaragtay askartii baad igaga tagtay marka dee ninkii subxaanallah cadi ibn xaatim wuu taagan yahay dee subxaanallah wuxuu dafiri karaya male wuxuu ihi walaal way jirtay arrintaas sidaas bayna u dhacday degdegna way ahayd marka wuxuu la yaaban yahay cadi ibn xaatim sidee baa gabadh xilligaa noolayd subxaanallah layskaga soo daayay ayadoon lacag laga qaadanin oo han hanti laga qaadanin oo maaragtay subxaanallah dhibna loo geysanin ay dib ugu soo laabatay ehelkeedii marka gabadh caqli badanna way ahayd sufaan oo waxay ku tiri wariyaha cadi ibn xaatimow war nin caqli badan baad qabiilkaagana boqor baad u ahayd maxamed orodo u tag ninkii hebel baa u yimi markaasuu u dhiibay nin kaloo hebel la yidhaahdaa u yimi markaasuu u dhiibay ilaah baan ku dhaartay hadduu boqor yahayna waxa weeyaan waa boqorka adduunka ugu deeqsiisan hadduu nebi yahayna waryaan lagaaga horeynin khayriyadda saxaabadiisa ka mid noqon wuxuu dhahay way gu dhiiri geliso waan soo xidxidhay buu yidhi marka subxaanallah safarkii buu soo galay magaaladii madiina ayuu ninkii cadi ibn xaatim uu soo galay marka kolkuu magaaladii madiina uu soo galay ila nin la yaqaano weeyaan oo qabiilkiisii reer day buu boqor u ahaa saxaabadii iyo dadkii muslimiinta waa xidheen yaa cadi aslim taslam waar islaam ha lagu nabadgeliyo islaam masaajidkii buu yimi marka waa cadi ibn xaatim waa cadi ibn xaatim waa ninkii boqorka ahaan jiray nebigii baa loo sheegay nebigii markaa wuu farxay calayhi salaatu wasalaam kolka nebigu cid kale mumuu dirin oo muu dhihin soo dhaweeye isagii laftigiisii baa nebigu kacay salallahu calayhi wasalam gacantuu qabtay marka ninkii cadi ibn xaatim ahaa wuu kaxeeyo nebigu wuxuu rabay inuu gurigiisa geeyo haddaba waxaa la yaab ahayd oo wuxuu ka fakarayay cadi ibn xaatim maxamed waa nin boqora waa nin hogaamiye ah subxaanallah dabadeedna waxaa arrintii yacnii qayiray oo bedelay fikraddiisii intii ay jidka kusii socdeen oo cadi ibn xaatim iyo nebigu ay wada socdeen ayaa waxaa dhacday nebiga waxaa ka hor yimay gabadh islaan yar baa ka hortay maradiisay qabsatay maradiisay nebiga qabsatay way jiidatay way jiidatay nebigu wuu iska raacay gabadhii gabadhii baa meeshii bay la taagnay saacado dhan bay gabadhii la sheekaysanaysay oo maaragtay wax ku akhrinaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam nebiguna wuu dhegaysanayay nebigii subxaanallah ninkii wuxuu leeyahay cadi ibn xaatim ilaah baan ku dhaartee maxamed maaha boqor hadduu boqor yahay gabadh yaroo miskiinada hinta iska jiidata arrintaa kamu yeeli lahayn wasaradiisa iyo askartiisa maaragtay gabadhaba kala tuuri lahayd oo subxaanallah dee maaragtay dhibaato u geysan lahayn calaa kulli xaal nebigu wuu sii socday calayhi salaatu wasalaam haddana waxaa ka hor yimi nin kale ninkiiba wuu cabanaya rasuulka ilaahay oo baahi baa jirta dhibaataa jirta waxbuu ka cabanaya nebigu khayr buu u sheegay kiina haddana wuu sii socday qof kalea ka hor yimi kanna wuxuu ka cabanaya qutaacu dariiq niman maaragtay waddada ee jidgooye samaystaiyo isbaaro ayuu ka cabanaya nebigu kuwiina khayr buu sheegay marka wuu yaqiinsaday ninkii marka cadi ibn xaatim ahaa inaanu nebigu ahayn maxay nin boqora waay hadduu boqor yahay masaakiin yaryar iyo dad maaragtay masaakiin ah lamuu sheekaysan lahayn subxaanallah marka nebigu guurigiisii buu keenay calayhi salaatu wasalaam kadibna barkintii nebiga oo ka samaysnayd harag iyo cudbi ayuu nebigu ku dhahay ku fadhiiso deetana wuxuu yidhi ma yaa rasuulallah rasuulallow adugu ku fadhiiso dabcan rasuulallah laqab ahaan ama naanays ahaan buu ugu akhrinaya muu rumaysanin xilligaa dee muu islaamin marka wuxuu yidhi ma adugu ku fadhiiso nebigu u diiday wuxuu yidhi adaa martiya ku fadhiisa isagii baa ku fadhiistay rasuulkii ilaahayna dhulku fadhiistay salallahu calayhi wasalam markaasuu yaqiinsaday inuu maxamed yahay rasuul waxaa dhacday wuxuu yidhi waxaan u imi maxamed oo maaragtay caruurtii caruur iyo gabadh ay la joogaan subxaanallah oo qaraabadiisa ah waxaasoo dhan buu fiirinayaa subxaanallah markii dambe nebigu wuu la hadlay ninkii cadi ibn xaatim wuxuu yidhi war cadiyow maxaad ilaahay u rumayn weydin oo macidaan ilaahay ahayn baa jirta laa ilaaha ila allah oo macid ilaahay ka weyn baad aragta marka cadi ibn xaatim wuxuu dhahay anigu ana calaa diin diin baan haystaa nebigu wuxuu ku dhahay diintaad haysataan kaaga aqoon badanahay alaasta birrukuusiya meelaad haysanin diinta rukuusiyada subxaanallah ninkani wuxuu sheegan jiray inuu nasraani yahay kristan inuu haysto subxaanallah
مسوح وهايستين ترو نفتي سكو قرين تري سكو كل يوم باوجا وهايستين تري الدين لا ده الركوسية ركوسية ده الدين وده حيس الدين تيهود ده الدين تكريستانك سبحان الله وديني من كباب بعضي ما كان ركوسية وهايستانين كني ألست بالركوسية ميانا ده هايستين دين تركوسية ده حلو وانا حيو سبحان الله وان عجبي سبحان الله سيدوك وقرت وحده النبي عليه الصلاة والسلام طبعا هابو يلوان هايستا دين تا ركوسية ده نبي وحكولي ألست تأكل المرباع ميانا دعونين حولها حولها مارك تي قبيل كابو مارك أي دولان أي على بغين كاي سوقاتان كلا أفر قيبض مارك الله قبيل ميل مقادتا كسوليها وميانا دوغين إن الدين تا دا حاران كو تا ركوسية ده هايستو شب نيكي دو يابيني سبحان الله عدي بن حاتمو وحالا غيا باين الدين تا اسلام كا ادو دي ديسو وحادا راك تاي فقري غيا باهي ما تايسا مسلمين والله لئن طال بك الحياة لئن طالت بك الحياة اله بم كد ارتي هدي نلوشا دو ليرات عدي بن حاتمو وحادا كي دون تام ايادو او ماركا حوله اي فيدين او عد حول لعقتي يا حوله يا مالك انت يفيدان عيد قاده تبل لواي قدتك لانه هو وريا قادنا يا صدقه او لواي عيد صدقه قاده تبا والله ان طالت بك الحياه عدي وهد عمرك او ديراده وحدر كيسا ددك مساكين تاهو فورتي كنوز كسرى خصندها كسرى رسول خدي يا رسول الله كسرى ابن هرمز ما كسرى ابن هرمز تولد وين الفارسيين تا أي فرانيان وحده النبي كسر ابن هرمز كسر ابن هرمز بغرته يدد الفرانيان والله إن طالت بك الحياة إله بان قد دارته عدية وهدية نرشاد وديراته وحذر كيسا قبرنا الضعينة دا أهيس كو سفريسا أور كيدا إيهاشي دا كو سفريس وحي كسو بحيسا مقالة لنا دا حيرة ما تقالنا مقالة دا حيرة وحده ميوان مقلي مقالة دا ما نركن ومقالة دا دولة دا فارسيون تو عيلا دا سبحان الله تابدنا وحو داي نبي قد ما انتي مقالة الحيرة كسو بحضو اي ايمان ايسا كعبادة او اي كو حاج ايسا ايضان كعب سنينين عد النبا الهي موياني حوله دانا اي وعب سنيسو ييغ اما ورابه سبحان الله الرويق وحكالو اي كعب سنيسا مترت مركاس وحو كو داي نبي ورميانا دي سلامينين وحو داي وان اسلامي خلاص سبحان الله وحو حلالي وحي نيدي سكو ترودن سؤالها واحد مدابو ليهي فكأنما وحي أنا يقول شري يدي ذي ينن إسلام أي نبي كا جوابي ده تنوح ولا الشهادة دي بنقول واقع هل كي بكو إسلامي عدي بن حاتم رضي الله عنه وأرضاه مركي هو إسلامي أي وحدة عدي بن حاتم نبي عليه الصلاة والسلام وخد بدي خد بدي سي مركا واحد كم إذا هاي وصيحة صوستا أو وحدة هاي النبي عليه الصلاة والسلام ما أنت قيامة إلهي سبحانه وتعالى قفك وحدة كلها هي ورميان ما أنك هادين ألم أجعلك سميعا بصيرا ميانا كايل قف وح أركا أو وح مغلا ها مركاسو وحو إيجي يا هرتيس قفكي بابن آدم كا كاسو إيجي يا دبر كيس كاسو إيجي كأدن كيس ميدك تأدن كيس بدح ذا مركاسو وح بوايي مركاسو رسول كي إلهي وحو لهي اتقوا النار ولو بشق تمرة إلهي وقعب صدا أو ما ركتي إسكاك إلا لي النار تا هبان نقطو تحتمريت أدلب بحضان إلهي وشيكيس أدلب بحضان سبحان الله وحديث يدو سوري صحابي قاس عدي بن حاتم الطائي رضي الله عنه وحكى النبي كود عليه الصلاة والسلام ما تقانا الضالين والمغضوب عليهم كوى اللنسن إيا كوى اللعراضي كوى اللنسني ونصارى ديا كريستانك وكوى الشيغين ترتي واللنسني هنا وضضب وبهضب كتاقيهن كوى اللعراضي كركودنا ويهود أو أيقو أو حق أي حقيقة أو أي بالمرين والعياذ بالله طبعا عدي بن حاتم سيدا سيوكو اسلامي رضي الله عنه قبيل كي سنة مدح بواها مركا وحو دهي عدي بن حاتم رضي الله عنه صدقتي يقوه الرئيسي النبي عليه الصلاة والسلام وجهي سنوريسي بيضت وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم ووجوه أصحابه صدقة طي ها وحو دي صدقتي يقوه الرئيسي وجهي النبي نورسي iyo wajigeeda maarta saxaabada rasuulka waxay ahayd sadaqadii aan bixinay aniga iyo qabiilkayga reertay ha ana lagu keenay buu yiri rasuulka kaleeyhi salaatu wa salaam taban sahabi weyn ayuu noqday oo nabiga uu la noolaa alayhi salaatu wa salaam
وحيلا عجيب كا وحا كم إذا حي لقين نبي قولنا ولا أولا كل بجري عدي بن حاتم رضي الله عنه مركو قرآن كو يسود دقو وحو آها دادكا كف العليا وحونا هنين آدو جعل صلاة وهذه ترالة دادكا أركا وحي ليه ترين عدي بن حاتم وحو آها نين جعل صلاة وحو ليه ترين صلاة إنتاني سوق قلين ونحي صودا وحا كلاو ليه ترين رضي الله عنه مجرتو لغا صوب بلابا مالي تيال إسلامي إلا إيادة إحلقا ونولا سبحان الله salaad la adimay ma jirto illa marka la adimo waan weysa qaba ana weysa qaba ayaa la adimaa subhanallah subhanallah an awlay yahay marka abul ishaaq waxa arkay isagoo ku tukanaya gidaar dushiisa yaani meel gidaar uu ku dul tukanayo marka nin aad salaada u jecel buu radiyallahu anhu arta quraan kana uu ka falcelinta ilaahay baa wuxuu soo dejiyay subhanahu wa ta'ala ayat quraana oo ka waramaya song أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختارون أنفسكم فلا نباشروهن وابتغوا فيما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر همينك صومك وهمينك رمضان إلى هبوح بنيي in ninku uu haaskiisa xidid gogoleed uu la wadaagi karo waagi hore xaraam bay ahayd oo waxyaalaha la xaraantimay bisha ramadaan waxa kamida sinaba uu xaraan u ahaan jiray yaani gelin hore ama gelin dambaba in nin ya haasis qaba ay xidid gogoleed ay wadaagaan laakiin ilaahay baa khafiifiyo qaaayaa quraanka uu soo dejiyay ilaahay wuxuu leeyahay waa laydin baneeyay habeenka ramadaanta iska cuna oo caba wakulu washrabu cuna oo caba marka ilaahay wuxuu leeyahay waxaad cunaysaan oo cabaysaan حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر انت ايدين ككلا عدانيسو دونتا عادي اي كا عدانيسو دونتا مدو اي كلا عدانين دون عادي دون مدو اي كلا عدانين marka ayataasi markii ay soo dagtay waxa dhacday saxaabadii waxay u fahmeen in dun madow iyo dun cad inta la soo qaado habeenki inta dunta cad iyo dunta madow habeenku uu ka kala cadeynayo la kala garanayo in cuntada la cunay marka saxaabadii qaabka u fahantay waxa kamid ahaa Cadi ibn Hatim al-Ta'iba kamid ahaa radiyallahu an marka wuxuu yidhi dunti ma soo qaaday dun cadaana okay iyo dun maaritay madow barkinta hoosteedan geliyay saxaaba kalena lugti ku xulan jiray marka subhanallah marka habeenkii oo dhan labadii dumad uu yidhi teeba cad ma kala muuqata mid tii cadaan iyo tii madowbay inta hadaanay kala cadaanin oo aanu kala garanin wuu iska cunayaa wuu iska cabayaa markii maalintii dharaar ay noqotay ee uu kala gartay ayuu ogaaday in subhanallah ay looga jeed in ay dunt labadii dumadeen tabaan kala cadaadeen dabadeedna sidaas ayuu markaa ku soomay rasuulku uu yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay rasuulallahu xalay oo dhan laba dumood aan dun cad iyo dun madow heer marba eegayo marna barkinta intan hoosta geliyay ayaan marba inta ka soo saaran eegay nabigu wuxuu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam idan wisaadadu kala cariiq marka barkintaadu weyna subhanallah innaka la'aridul qafa marka qadaadka ku weynaaday subhanallah la hawla wala quwwata illa billah wayo loogama jeedo duntan cad iyo duntan madoobi waa habeenkii maalinta oo habeenkii maalin marka kala cadaata loo jeedaayey ma aha dun rasmi ah marka ma habeenkii maalin baa barkintaada hoos galay ama qadaadkaaga hoos galay idan waxa weeyaan barkintaadi baa weynaatay qadaadkaagina uu weynaaday subhanallah subhanallah نعم بركه waxa ku tusireysa sidii ay saxaabadu ay ugu dadaali jireen raxiim radiyallahu anhum diintooda iyo marka salaadooda ridwanullahi alayhi taban nabigu markii uu dhintay Cadi ibn Hatim wuxuu kamid ahaa dadkii ku sugmay diinta islaamka muridobin oo diinta islaamka ka muridobin radiyallahu anhu arta isagii qabiilkiisa way ku sugnayeen halka carab kale oo farabadan markuu rasuulkii ilaahay (alayhi salaatu wasalaam) u geeriyay oo badnaa carab iyo reer baadiye ay ridoobeen wal iyaadu billah aan maalin ayuu Cadi ibn Hatim wuxuu yimi waxay u soo waftiyeen Umar ibn Khattab markii Umar uu ahaa khaliifka radiyallahu anhu artaahu marka Umar baa tiriyay raggii uu magacaabay mid walba uu magacaabay kan waa hebel kan waa hebel kan waa hebel markaasuu Cadi ibn Hatim baa wuxuu yidhi أما تعرفني يا أمير المؤمنين أم يا ذي قرن إن أنيغا أميرك مؤمنين تو محور ده مركا عمر الفاروق رضي الله عنه وحوري قال بلى محور ده ها وانكو قرنية
أسلمت إذ كفروا وأد إسلمت مركي أي قالوبين وأقبلت إذ أدبروا وأنت سوقا بشي أو ماركتي واتمي جهاد كي بتكيب كشي أو خير كي بتكيب كشي مركي أي دات قبائل لدك لا يدبر جديين ووفيت إذ غدروا وارد أوفيسي مركي ماركتي بلن بوري تكو كعان وعرفت إذ أنكروا مركي وحين كرينا وأد قرتي أيو يريسو وقبائل كي سقار كمنا أيا والعياذ بالله إن ردوبي تبدأنا خالد بن وليد أيا الله دري إنو إدبيو سبحان الله خالد بن وليد مركا نينكي لدى قال ميت مرتدين كلكا عدي بن حاتم أيا وحر دهي يا سيف رسول الله يا سيف الله المسلول سيفتي لا هي قالك الله أي إيه أقلو دور مال موت أنا الله حد لي قبيلك إنتي كل ما كفري قال لي ما يقول لي ما الله هاين أنو شيقونو بنديو طبعا وحر يا خالد سبحان الله وقت ما هيستو waya hadii maareeyay aan niminka hawsha aan gelin ciidama kale is urursanay adigu ku celceliya Cadi ibn Haatim markii dambe uu tagay qabiilkii subhanallahu ka dhaadhiciyay diinta islaamka diinta islaamka ku soo noqday sidii baa uu islaameen radiyallahu anhu artahu taasina waa mid ka mid ah manaaqibtiisa iyo fadligiisa radiyallahu anhu artahu hadaba Cadi ibn Haatim sidii uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay hadii cimrigaagu dheeraado Cadi iyo waxaad arkaysaa gabadha oo ka soo baxaysa magaalada Xira ama Qadisiya oo magaalada Makkah imanaysa iyo sidoo kale kunuus Kisra oo la furanayo khasnadihii Kisra Cadi ibn Haatim baa uu ka sheekanayaa wuxuu yiri Ilaah baan ku dhaartayeen sidii Rasuulkii Ilaahay uu sheegay bay u dhacday anigu waxaan ka mid ahaa kuwii gacantooda ku furtay kunuus Kisra khasnadihii Kisra subhanallah oo wuxuu la socday سبحان الله ciidamadii muslimiinta iyo saxaabadii rasuulkii ilaahay ee furanay dawladda farisiyiinta khaasatan dagaalkii qadisiyya iyo dagaaladii kale ee ka dhacay iraq ee uu hoggaaminayay khalid ibn walid iyo dagaalkii qadisiyya uu hoggaaminayay sa'ad ibn abi waqas radiyallahu anhu warda marka wuxuu dhahay waxaan ii sheeyda saaray oo aan arkay albayt alabyad quriga cada ee kisr ibn hurmus subhanallah oo ka talin jiray magaaladii Madain iyo magaaladankii Badnaay Madain la isku dhigi jiray ay muslimiintu ay furteen khasnadihiina waxa weeye gacanta ay ku dhigeen muslimiintu wa sadaqa rasuulullaah rasuulkii ilaahayna runbu ka sheegay xadiidkii uu uga waramay marka wax weyn Cadi ibn Haatim marka wuxuu dhahay xabiibkaygu wuxuu ii sheegay sidii uu sheegay baa u dhacday waxa kale uu yiri gabadhii qaciinadii awrka saarnayd ee nabigu noo sheegay ilaah baan ku dhaartay ishaan saaray buu yiri inta xiriir ka timi oo Iraq ku taalay oo aanay muslimiintu xilliga gacantaydaani ku jirin intay ka timi ayay tagtay magaalada Makkah ayadan cidna ka cabsanin in Ilaahay mooyaanay xoolahaydana uga cabsanaysa waraabo iyo dhurwaa wax ka cunay mooyaanay laakiin aan bani aadam ka cabsanaynin ayay meesha martay ammaankii nabadgelyada ka jirtay awgeed fa sadaqa rasuulullaah wuxuu yiri waxa ay harsan xilliga wuxuu yiri waxa ay harsan mid kaliya oo ah inaan arko xoolaha iyo maalka oo bata oo maareeyay hatta marka la sadaqaysto ay dadku diidan marka taamu soo gaarin taasi waxay dhacday xilligiisi xilligi maareeyay sayidina Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu wa radiya anhu xilligiisi ayay muslimiintu barwaaqo aad u weyn gaareen oo hatta maareeyay sadaqadii cid qaadatay la waayay oo markii ugu dambeysay lagu sadaqaysan jiray shimbiraha oo xoolaha inta la soo qaado ama raashinka inta la soo qaado buurta dusheeda lagu shubi jiray si ay shimbiruhu halka ay wax uga cunaan subhanallah oo barwaaqadaas xilligaas ayaa la gaaray subhanallah Cadi ibn Haatim radiyallahu anhu taban wuxuu ka qayb galay dagaaladii saxaabada oo dhan badankoodii oo dhan macrakadii qadisiyya uu ka qayb galay furashooyinkii waaweynay muslimiintu ka qayb galay waxa kale uu ka qayb galay taban dagaalkii Jamal Kam ama dagaalkii awrka wuxuuna la socday Cali ibn Abi Talib radiyallahu anhu waxa kale uu ka qayb galay dagaalkii Siffin isagoo la safan marka Cali ibn Abi Talib radiyallahu anhu waanu ku indhabeelay oo labada indhood ba dhaawac baa ka soo gaaray marka si dhameystiran uma indhabeelay laakiin dhaawac weyn ayaa marka ka soo gaaray waa laga yaabay inuu xakay cimrigiisana wuu dheeraaday sida rasuulkuba uu tilmaamay in taalat bika hayaa haday cimrigaagu dheeraado culimada qaar ba wax leeyin Cadi ibn Haatim markuu dhintay wuxuu ahaa da'diisu 180 subhanallah kuwa kale wax leeyin ma 120 sanadood ayuu jiray marka nin cimri dheer Ilaahay wuu siiyay wuu ahaa saxaabi maalintii nabina wuu ahaa
رضي الله عنه هلية دي مسلمين تي إسلام كنا وها إله راليها كا هادو إساق يدا مان صحابة دي رسول كي إلهي رضوان الله عليهم يقوشا إيو إن مركا وحوية يقوشا إنتا لغو هرصي دي إسلام كي مسلمين تا إتا سنكو سوق بقبين إن عشر كيني إيا درسي كيني إيا مركا حلقة دي إني أنا كي غور رميني تاريخ نولاد كي عدي بن حاتم إنتا نكو كل بيدونو حلقات قصص سعدنا وحين تيجي تجينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.